manayada la fashanka qaranka Soomaaliyeed xaruntu soo dhexay magaalada Muqdisho barnaamijka si wada jira waxaan ku soo gudbinayaa Ibrahim France aniga ah Nashaad Bashiir qodob badan barnaamijka ku soo qaadan doono haduu ee baraali ka noqdana waxa kamida ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa si weyn u soo dhaweeyay fursadaha waxbarasho ee lacag la'aanta ee dowladda Soomaaliya ay siinayso ardayda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo sameynaysa xisbiyada talada haya iyadoo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalkuna guddiga madax bannaan ee doorashooyinka kala wareegay habraaca diiwaangelinta xisbiyada. qodobada kale ee barnaamijka saaka iyo dunida aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid ah ardayda wax ka barata magaalooyinka ku yaala gobollada dalkeena Soomaaliya oo iyana dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay soo gaarsiiyaan waxbarashada lacag la'aanta ah ee markaasi dowladdu ay ka bilaabayso gudaha dalka gaar ahaan gobolkan Banaadir. barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. maamulka gobolka Banaadir oo barnaamijka isxilqaan howlo nadaafadeed kaga sameeyey garoonka Muqdisho kaasoo dhowaan ciidamada AMISOM ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. waxaa sidoo kale barnaamijka saaka iyo dunida aan ka marnayna sportigii iyo weliba xubnihii joogtada ahaa oo akhbaaraadka dibadda uu qayb ka yahay, balse intaas oo idil waxaa ka soo horumarinaynaa warka kooban oo inoo soo jeedinayo Cumar Xasan Cali. waagaag daawadayaal, waxaanu ku bilaabaynaa warka kooban ee barnaamijka saaka iyo dunida. dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday axdiga caalamiga ah ee xuquuqda naafada ee qaramada midoobay, kaas oo qaabaynaya daryeelka ay helayaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. teqo Yaasiin Jaamac, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka dowladda federaalka oo ku sugana magaalada New York ayaa halkaasi ku saxiixday xeerkan, kaasoo Soomaaliya ka dhigaya dalkii 178aad ee xeerkaasi saxiixa. xeerkan waxa uu sheegayaa in mudnaan la siiyo dadka naafada ah sida shaqo helista, adeegyada waxbarashada, iyo in dhismayaasha bulshada laga dhigo kuwa ay soo geli karaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan qaybo ka mid a gobolka Baa, iyagoo halkaasi doonaya inay ka sifeeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. ciidanka ayaa doonaya in deegaano dhowr ah oo hoostaga magaalada Baydhabo laga saaro Al-Shabaab, gaar ahaana deegaanada ay ku dhuumaaleystaan iyo deegaanka Goobgaduud oo dhowaan ay weerar ku soo qaadeen. saraakiisha taliska qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano dhowr oo hoos yimaada Baydhabo si ay Shabaabka uga dulqaadaan dadka shacabka ah, islamarkaana Al-Shabaab tacadiyada ay dadka deegaanka ku hayaan looga dulqaado. akhbaaraadka caalamka haddii aanu eegnana, daawadayaal, baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa waxay madaxweyne u doorteen Barham Saalax kadib doorasho wareegii labaad la isla gaaray oo ka dhacday magaalada Baqdaad ee caasimada waddanka Ciraaq. Barham, oo ka mid ah xisbiga Wadaniga Kurdistan, ayaa helay 219 cod oo ka mid ah 272 xubnood ee uu ka kooban yahay baarlamaanka dalkaasi, waxaana uu sheegay in uu ku shaqeyn doono midnimada Ciraaq iyo in uu madaxweynuhu yahay iyo in madaxweynuhu noqon doono qof bulshada Ciraaq oo dhan ay u siman yihiin. Saalax waxa uu ra'iisul wasaare ka soo noqday dowlad goboleedka Kurdistan intii u dhexeysay 2009 ilaa 2011, sidoo kalena wuxuu soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Ciraaq. haatanna waxa usoo dhacaya fariimo badan oo hambalya oo uu ka helay madaxda wadamada Jaamacadda Carabta iyo dalalka kale ee reer galbeedka qaarkooda. ugu dambeyntiina, dowladaha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa u diyaar garoobaya toddobaadkan wadahadlo ama wada xaajood heer sare ah oo ay ka yeelanayaan xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha xakamaynta hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa u safraya magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi si uu ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un, waxaana ay ka wada hadlayaan baa leeyahay meelmarinta heshiiskii Singapore ay ku gaareen Trump iyo Kim. Pompeo oo safarkiisa uu qaadan doono muddo
لحظة إلى زديدة بشان أي سيدو كلا تجد أنها دلال كوريا كوفريد جبان يشينا سوى دمرة قول كو غلاد لو ولا أمريكا كي كو أدن هالستا مني كذا لانكر تا إنجا عنك كوريا لغوسيا استو هوب كوا قوما دا نوكليير كا waagaag daawad yar waxa intaas inoogu dhamaaday warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed haatan aan dib ugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijkeena saaka iyo dunida inooga haray oo halka ay nooga sii wadayaan Nashaad Bashiir iyo Ibrahim Aadan Faransa ada yu maatsiye kaasi waxa uu ahaa Umar Xasan Cali oo noo soo koobay warkii koobnaa iyo qaybka barnaamijka saaka iyo dunida barnaamijka ayaynu qaybihii hore gudagalnay ee Faransa markana maxay noo xiga waxay noo xiga Nashaad Bashiir Axmed dhinaca warbixinada ayaanu markan gudagalayna maadaama warkii koobnaa ee barnaamijka ayaynu ka soo laabanay ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo soo dhaweeyay fursadaha waxbarasho ee lacag la'aanta ee dawladda Soomaaliya ay siinayso ardayda Soomaaliyeed dhowaan ayay ahayd markii dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in 24 dugsi iyo waliba ku dhawaad 15,000 oo arday ay la wareegayso waxbarashadooda taasi oo fursad weyn u ah ardayda Soomaaliyeed ee jacayl waxbarashada warbixin arintaas la xiriirta waxa ay noo diyaariyay wariyaha Cabdirazaaq Haaji Saleeban dadka Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay talaabada ay dawladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay la soo wareegayso qaar ka mid ah iskuulada ku yaala dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhabaysay hirgelinta barnaamijka isxilqaam oo dalka lagu dhisayo ayna ku dhawaaqday in ay la soo wareegayso dhammaan dugsiyada waxbarasho ee dawladda tan fursad weyn ayay siinaysaa malaayiin arday Soomaaliyeed oo dhalaana oo aan wali aadin goobaha waxbarashada dareen gaar ah ayay u leedahay ardada iyo bahda waxbaratay guud ahaanna bahda qalinka bacdaba ay dhiirigelin iyo yididiilo ay ku abuurtay go'aanka dawladda ka soo yeeray waa macalin baraka ah iskuulka oo saddex ee sare ee Raugas waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa maadaama dawladda ay mideysay ama ay la wareegtay ilaa 10 iskuul runtii inay dawladda la midowdaan ama iskuulkaas ee iskuulaadkaas gacanta ay ku dhigto waxaa ku jira faa'iidooyin aad u weyn faa'iidooyinkaas waa in la soo saaro arday tayo leh oo ay ka warahayso dawladdana ay ka warahayso ardaydaas tayadooda waxaan ahaa dalad fafar a fafar b fafar fursadan ay dawladdu xisaabi iskuulada waa la soo wareegay arday ahaan iyo ardayda ka yar faa'iido ay ka dhigan walaahi wax bayna jirto waa wax bayna jirto waxbarasho waa si weyn u jeclaan lahayn inaa dawladda la wareedo si aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay in aad dawladda la wareedo wax walba aad iyo aad u mahadsantihiin dawladdeena sharafta badan oo maanta oo waxbarashadan aad u dayada badan oo mar walbeeto nagu kontroolaan aad iyo aad ayaan igu mahadcelinayaa waxaa kale oo nin dhihi lahay dadaalkiin meeshiina ka sii wada siday ardayda dhiirigelin u sii helaan ay waxbarashada sii wadaan maamulka iyo macalimiinteen raa ugaasna aad iyo aad ayakana ugu mahadcelinaya waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Raugas Primary and Secondary School waxaan aada ugu faraxsanahay oon soo dhaweynayaa barnaamijkii ballanqaada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ballanqaaday gaar ahaan wasaaradda waxbarashada barnaamijkaas oo ahay in ay iskoolaadka shaqsiyadeed ama iskoolaadka ay dib u soo hadal doonto dawladda gacanta isu geli doonto aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkaas waan soo dhaweynayaa colaadkii hore ee dawladdu ay lahaan jirtay ee dib u soo hananayso oo waxay laguna soo celinayo sidii ay waxbarashadu hore u ahaa jirtay waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkaas soo dhaweynaynaa barnaamijka ay dawladda ka dhawaajisay kaasoo ah in dib loo hanan doono iskooladii dawladdu ay lahayd kuwaasoo horeba dawladdu u lahayd haddana dib loo soo hanan doono dawladdan waa dawladdii isku dayday iskooladii hore inay soo celiso waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa barnaamijka waxaan kaloo sidoo kale ka codsanaynaa dawladda inay noo suurtageliso manhajyada ay samaysay ee dhaheen way diyaarsan yihiin inay soo gaarsiiyaan ardayda waayo anaga waxaan doonaynaa inaan manhaj ku barno iskoolka manhajkaasoo dawladdu ay soo diyaarsan yihiin soo gaarsiiyaan oo kaas uu noqdo mid ku baxaya
afka Soomaaliga. Iskuulka faca weyn ee raaga uga soo ku yaala degmada waa Bariga gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay goobaha waxbarashada u aadan xilligani ubad Soomaaliye. Laakiin dawladda ayaa doonaysa in ay ku soo celiso sidoo ahaan jiray bari samadkii. Maamulka ka jira iskuulkaasi raalli bay ka yihiin in dawladda Soomaaliya ay si dab ah ugu wareejiyaan ayna kala qayb qaataan horumarinta waxbarashada dalka. Arrintaas arrin wanaagsan weeye. Anigu waxaan wax ku bartay waxbarashadii lacag la'aanta ahayd ee dawladda. Waxaan ka baxay dugsi carabta ee jiray Sheikh Suufi. kadibna jaamacaddii ummadda ayaa la ii diray waayadu lacag la'aaneed marka waxaan ka mid ah dadki wax ku bartay waxbarashada lacag la'aanta ee dowliga aana marka ugu faraxsanahay. Waxa kale uu noo sheegay maamule Cabdiraxmaan Maxamuud Cali in iskuulkaasi uu ka badbaadiyey dad doonayay in ay si khaldan u degaan, taasna aan ka ilaaliyey aniga oo siiyey lacag kana raray iskuulka sababtoo ah waxa aan qabay rajo ah inaan mar un heli doono qaras Soomaali oo isku filan. Dugsiga ku xirmay dagaaladii sokeysagaashii koowdii wax yar kadib wuu furmay haddana iskuulka, laakiin mar buu khatar galay. Qolo la yaraa hubaysan ayaa gacanta ku eyday, kadibna qolo oo dhulka qolooyinkan dhulka maaragtay ka ganacsada ayaa qoladaas leeshiyey. Waxaan isku dayeen in la burburiyo iskuulka, kadibna dad loo qayb qaybiyo oo la googooyo. Hawshaas oo socota ayaan aniga inni saaxiibkay uu soo gaarnay. Raggii hubaysnay uu joogo meesha afar nin ka koobnay waxaan weydiinay sababta hantidan qaranay intaa le'eg loo burburinayo. Waxay noo sheegay in lagu leeyahay deyn ilaa iyo 2030 gaaraysa. Waxaan u sheegnay haddii lacagtaas aan bixinno iyagana mushaar u qorno inay aqbalayaan, wayna aqbaleen. Sidaas ayaan qoladii rabtay iskuulka inay burburidana iyagaa lagu leeyahay. Marka qolo inay dhulka ka gadaan oo iskuulkana qolada jajabido ayay maraysaa arrintu. Xilligii burburka waay lacagtii baan bixinnaa aniga saaxiibkay, kadibna waxaan iskuulka waa furaynaa, waxbarashan ka furaynaa. Cabdirasaaq Xaaji Salebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Salebaan oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayayna qayb ka ahayd, weli barnaamijkan aynu ku guda jirnay. Markan Nashaad Bashiir, maxay inoo xiga? Faransa, markana waxay inoo xiga dowladda Soomaaliya ayaa sameynaysa xisbiyada atsalada haya ee dalka, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkuna guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka kala wareega habraaca diiwaangelinta xisbiyada. Soomaaliya oo qaadatay hannaanka federaalka ayaa haatan qorsheheedu yahay in dalka uu yeesho asxaabta, waxaana haatan in ka badan 12 xisbi oo rasmi ah ay ka jiraan gudaha dalka. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu maanta xafiiska guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ka soo qaatay xeerka asxaabta siyaasadda iyo shuruudaha diiwaangelinta xisbiyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay ujeeddada uu tegay xafiiska guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka. Ujeeddadaanu imina waxay ahayd in aan ka soo qaato dokumentiyada muhiimka ah anigoo matalaya xukuumadda federaalka Soomaaliya ee muhiimka u ah isdiiwaangelinta xisbiyada, hadday tahay sharciga nidaamka xisaabta, foomka xisbiyada ee laysku diiwaangeliyo, xogta loo baahan yahay la gelinayo, habraaca diiwaangelinta xisbiyada iyo shuruudaha loo baahan yahay in la fuliyo loo marayo, iyo buugga hagaha xisbiyada iyo waxbarashada siyaasadda, kuwaasoo dhammaantood saldhig u ah iyo hage iyo tilmaamaba xisbiga siyaasadeed raba inuu isdiiwaangeliyo iska diiwaangeliyo komishinka madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka. Waaxda agaasimka diiwaangelinta xisbiyada inuu iska diiwaangeliyo waa inuu tilmaamaha iyo hagayaasha raacaa, waa inuu sharciga xisaabta akhriyaa, kunana saleeyaa xeer hoosaadka ama dastuurka xisbiga, magaca iyo astaamaha loo baahan yahay in la dhammaystiro dokumentiyadaasoo dhan. Diiwaangeliyaha xisbiyada qaranku waa igu soo wareejiyey, annagoo taa ka shidaal qaadanayna
u hoggaansamayna sharciga u hoggaansamayna nidaamka waxaan rabnaa inaan ku saleyno barnaamijka siyaasadda oo ballaaran oo aan diyaarinay iyo dastuurka xisbiga oo dhammaystiran in bahweynta xisbiga siyaasiga ee xukuumiga ah oo salkiisu ballaaran yahay xisbi weyn oo ballaaranna ah uu raaco tala iyo tusaale iyo hagana ka qaato shuruucda inoo yaal iyo nidaamka inoo yaal. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa diiwaangelin 22 xisbi siyaasadeed kuwa oo maray habraacis diiwaangelinta iyo shuruudaha loo baahan yahay in la fuliyo ee ku cad buugga hagaha xisbiyada iyo ururada siyaasadda, kuwaasoo dhammaantooda saldhig u ah xisbiga siyaasadeedka ee raba inuu iska diiwaangeliyo xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Cabdullaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad si toos ah uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka qaybiyeysii hore ayaynu ku guda jirnay. Hayeen Faransa, subax wanaagsan. Wanaagsanaa wacan. Saaka, maxay inoo xiga? Waxaa inoo xiga gobolka Hiiraan ayaanu aadaynaaye. Ardayda wax ka barataa gobollada dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi iyana ay codsanayaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka codsanayaan in la soo gaarsiiyo waxbarashada dowladdu ay ballanqaaday sida bilaashka markaasi ardayda Soomaaliyeed ay wax ku barayso. Magaalada Buule Barde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena Soomaaliyeed ayaa ka mid ah magaalooyinka gobollada dalka ee bulshada ku nool, gaar ahaan ardayda ku nool markaasi ay ka codsanayaan dowladda Soomaaliya in waxbarashada gobolladaasi lasoo gaarsiiyo. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toos ugu jira ee magaalada ee Buule Barde wariyaheena Cabdinaasir Geesey oo iminka khadka telefoonka ee gobolka Hiiraan si toos ugu jira. Cabdinaasir, kusoo dhawo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahinaga siisaa baahiyaha xilligan ka jira dhinaca waxbarashada gobolka. Cabdiqaadir iyo daadiyaasha barnaamijka, aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan. Marka ugu horeyso, magaalada Buule Barde ee gobolka Hiiraan waa magaalo ka tirsan magaalooyinka ugu qadiimsan ee degmooyinka gobolkan Hiiraan. Taariikhahana waxaa la sheegaa in magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan hal qarni ay ka weyn tahay. Sidaas ay tahay, waxaa ku yaalla dugsiyo waxbarasho oo qadiimi ah oo gobliga oo dowladdii dhexe ay asaabtay iskuulo kale oo gaar loo leeyahay oo horumarin sameeyay dhanka waxbarashada. Marka laga hadlayo, waxay qayb ka qaataan imtixaan ka midaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa gasho arday aad u fara badan oo boqolaal ku dhow ayaa markaasi u gasho. Waxay leedahay dugsiyo fara badan, sida 4 dugsi sare ayaa magaalada ka jirto, laakiin baahiyaha ka jira waxbarashada ayaa ah mid aan la soo koobi karin. Magaalada weli go'doonsan oo aan soo gaari karin agabkii macallimiinta ay wax ku bari lahaayeen, iyo weliba ardayda oo ah kuwa ugu dhibaatada badan, sababtuna ay tahay lacagta shilin Soomaaliga oo Buule Barde aan ka shaqeynin, fiiga iskuulada oo aan iska bixin karin. Iskuulada haddaan kuu sheegay, 4 iskuul ee publiga ah ee dowladda dhexe ay lahaan jirtay, waxaa ka mid ah iskuulkii hore ee Oktoobar ee dugsiga hoose dhexe oo ahaan jiray oo hadda burbursan, iyo weliba dugsigii sare X Buule Barde oo ayadana hadda ay shaqeyso, isla markaasina ardada dhigatana ay yihiin kuwa fii ku dhigta oosan awoodin, iyo weliba iskuulkii hanti wadaag oo ayadana lagu soo barbaarin jiray fasalada 2aad iyo 3aad iyo wixii ka sarreeya, iyo weliba fasal iskuul lagu yiraahdatina ama markaasi lagu aasaasi jiray birimooyinka ama markaasi birimo barbaratoy oo markaasi lagu aasaasiyay farta ugu bartaan. Waxaa kaloo jiray iskuulo kaleeto oo ina lagu magacaabo iskuulka hoose dhexe sare ee Deebley oo arday fara badan soo saaro, iyo weliba iskuulka Axmed Gurey oo isna ka mid ah dugsiyada sare ee degmada ka hanan qaaday, iyo weliba iskuulada yaraal oo isna primary ah secondary ah, iyo weliba Haman. Marka baahiyaha lama soo koobi karo. Markaasi maanta guud ahaan anigoo la wadaagayo TV-ga qaranka, isla markaasina awood u soo marsiinayo, ayaa dowladda dhexe waxaan markaasi si gaar looga codsanayaa inay soo gaarsiiso manhajkii midaysanaa ee fasalada hoose dhexe, iyo weliba iyo agabkii lagu dhigi lahaa hadii aan leh jeesooyinkii macallimiinta ee baryaasha ay ku dhigi lahaayeen iskuulada, iyo weliba macallimiinta oo 4 sano ama 5 sano ee magaalada dowladda ay gacanta ku haysay wax tababar aan helin xagga seminaarada iyo markaasi xaggii gudbinta macalinka way oxygenka waxa loo yaqaanay ama tababarka ah. Tan iyo markii dowladda gacanta ku dhigatay magaalada ma soo gaarin. Waxaa kaloo xusid mudan Cabdiqaadir oo magaalada in aysan ka qayb ahayn barnaamijyada go to school iskuulada lagu hormarinayo gobolkan Hiiraan ee magaalada Baladweyne ka shaqeyso ayaa weli magaalada Buule Barde lasoo gaarsiinin. Burbur xoogana waa ka jiraan dhanka waxbarashada. Waxaa dhigato haddaan soo koobo 2,279 arday 77 arday
gudahaan ardayda degmada Buurburde ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa diyaarsan in ka badan 100 arday oo imtixaanka midaysanay sonforada waxa kale xusid mudan in dadka furay Buurburde ee gobolka Banaadir oo ah jaamacad oo markaas magaca degmada lagu aasaasay gabadh xilibanada ay furtay iyadana markaas waxay degayeen hooy u gaar ah oo bareefada oo gira ah waxaa markaas dawladda gudaha baaq lagu dirayaa dhanka waxbarashada degmada Buurburde sidii dib horumar lagu sameyn lahaa gaar ahaan iskuulada ee manhajkooda loo soo dhameystiro iyo agabkii waxbarashada degmada gobolka Iiraan. Waa gartay Cabdinaasir waxaa sheegtay in shilinka Soomaaliga laftigii halkaas si wanaagsan ugu shaqeynaynin ee qaabka marka ardayda wax barata iskuulada ku yaala gobolku gaar ahaan Buurburde marka ay lacagta u dhiibaan fiiga laga rabo oo kale iyo waxaa kaloo rabay inaan ku weydiiyo jaamacado ma ku yaalaan gobolka haddii ahaa lahayd Beledweyne iyo Buurburde oo ah labada magaalo ugu waaweyn ee gobolka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Jaamacad way ku taalaa magaalada Tashi Soomaaliga hadaan ku hormaro. Magaalada ma jirto ama kama shaqeyso lacagaha shilin Soomaaliga ayadoo weliba gabaabsi aheyd ayaa ka shaqeynin dadku waxay adeegsadaan ay ku adeegsadaan lacagaha EBC balaaska iyo EDAB. Dadkana inta badan waa dad beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jiraan ma awoodaan lacagahaas aqoontana way ku yartahay. Guud ahaanba kama shaqeeya degmada Buurburde iyo tuulooyinka hoos yimaada lacagaha shilin Soomaaliga. Dhibaato ba'an iyo aad ay u saameysay lacagtaas oo si guud ugu isgaartay degmada Buurburde ee gobolka Iiraan ee haatan kaala hadlayo. Ardayda ku soo aartay ardayda fiiga ay ku dhigtaan ayaa dugsiga sare wuxuu yahay $15 oo aysan awoodin. Qaarkood lacag la'aan ayay isaga dhigtaan macalimiinta xiisadaha ibsaar ayay u dhigaan sida waxaan aragnay iskuulo badan oo booqasho aan ku tagay in macalin dugsi sare uu dhigaayo 4 maado taasi oo keeni karta caqabad waxbarashada sababtuna ay tahay macalinkii oo aysan dalba karin iskuulada ku yaala degmada Buurburde ee gobolka Iiraan. Fursadan qaaliga anigoo ka faa'iideysanayo Cabdiqaadir waxaa jirto sanadkan ardaydii imtixaan gashay arday ka mid ah oo 100 arday ugu sareysay ayaa wuxuu noqday magaalada Buurburde ee gobolka Iiraan arday iska baxay mid ka mid ah iskuulada degmada. Markaasi waxaan rajaynaynaa inuu helo deeq waxbarasho dhanka dowladda. Ilaa haddana ma jirto wax talaabo ah ama baaqi uu ku ilaa scholarship oo free ah. Waxaa kaloo jirta ardaydii sanadkan ka qalin jabisay qaarkood ay najaaxeen imtixaankaasi in markaasi deeqii waxbarashada ay filayeen dhanka dowladda weli aysan soo gaarin weliba ay ku sugan yihiin degmada Buurburde ee gobolka Iiraan. Marka dowladda waxaan baaq ugu dirinayaa sidee ugu qayb qaadan lahaayeen ardaydaasi markaasi Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan degmada Buurburde si qayb looga dhigi lahaa haddii noqon lahayn jaamacadaha dibadda iyo kuwa gudaha si ay u helaan deeq waxbarasho ka mid noqon lahaayeen ardayda deeqaha ka hela guud ahaanba dowladda Soomaaliya oo markaasi ka kala geysa gudaha dalka iyo dibaddiisa. Tayada waxbarasho gobolka gaar ahaan magaalada Buurburde adiga joogto adigoo faahfaahin naga siinayo waxaa kaloo rabaa haddii manhajka qaran ee iminka dowladdu rabto inay dhammaystirto lasoo gaarsiiyo gobolka maxaad is leedahay inuu ka bedeli karo dhinaca tayada waxbarasho ee gobolka? Si guud kolley qof walba oo wax bartay uu dareemi karaa manhajka haddii uu midaysan yahay macalinka markiisa lagu kaantaroolo duruusta uu bixinayo markaasi si manhajkaas loogu wada dhigo kan Buurburde joogo iyo kan Xamar joogoba ay isku manhaj noqdaan waxay qayb ka noqonayaan ardayda kolle waa arday Soomaaliyeed fahamkan cidna lama dhalanin qof caloosha kala soo baxayna ma jirto in dadaalkaasi ay qayb ka qaadan doonaan. Waxaana xusid mudan degmada Buurburde ee gobolka Iiraan inay kasoo bixi jireen siyaasiinta iyo aqoonyahanada ugu caansan Soomaaliya kuwaas ay waxaa lagu horumarin karaa marka in dib loogu soo celiyo. Ayagana waxay ku horumareen manhajkii hore ee dowladdii dhexe ee burburtay markaasi ay wax ku barteen dugsiyadooda hoose dhexe iyo sare ee markaasi degmada Buurburde ee gobolka Iiraan. Marka guud ahaanba iskuulada ku yaala magaalada Buurburde ee gobolka Iiraan waxaysan haysan in manhajkii midaysnaa ee dowladda halaga soo bilaabo class 1 ilaa fasalka form 4 ee loo yaqaano 20-aadka ma jiraan wax manhaj oo markaasi dhanka dowladda kasoo gaartay. Macalimiinta ayaga iskood u dalbado kuwa waxay dhigaan buugaagta Imaam Shaafici qaar waxay dhigaan buugaagta Kenyatiga manhajka markaasi iskuulada ay u badan yihiin. Marka haddii manhajkaasi lasoo gaarsiiyo in badan waxbarashadooda waxaa dib markaasi loo qiyaasi karaa inay noqonayso mid aada u fiican oo markaasi ardaydana lagu horumarin karo. Marka mana jiraan ilaa hadda wax manhaj oo dhanka dowladda kasoo gaartay walaa markaasi agabkii iskuulada qayb ka qaadan lahaa dhanka waxbarashada sida jeesada iyo macalimiintii buugaagta ay ku sameyn lahaayeen cashar diyaarinta. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha warbaahinta qaranka ugu soo warrama magaalada
bulburde gobolka hiiraan ee bartamaha dalka soomaaliya cabdinaasir geesay markana aan weydiiyo waxa inoo xigo nishaad bashiir axmed oo barnaamijka ay la daadihinaysa waa maasantay franso markana waxa inoo xiga maamulka gobolka banaadir oo barnaamijka silqaan howlo nadaafadeed kaga sameeyey garoonka muqdisho kaasoo ciidamada amniga dhowaan ay ku wareejiyeen dowladda soomaaliya oo warbixinaha muurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey nuur siciid tahliil barnaamijka silqaan uu horey u iclaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa waxaa degmooyinka gobolka banaadir ka socda barnaamijka silqaan ololahaasi uu hogaaminayay maamul gobolka banaadir iyadoona maanta gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo mas-uuliyiin kale ay barnaamijka silqaan ka fuliyeen garoonka weyn stadium muqdisho ee degmada warta nabadda si loo soo celiyo bilicda garoonkani uu lahaa waxaana weli socda dadaalo kala duwan uu maamul gobolka banaadir ku doonayo in lagu hagaajiyo garoonka stadium muqdisho si dhallinyarada soomaaliyeed ay u helaan fursad ay mar kale kaga ciyaari karaan ama ay kaga qayb qaadan karaan barnaamijyada sportiska la xiriira gudoomiyaha gobolka banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ayaa si ficil ahaan uga qayb qaatay ololaha silqaan iyagoo halkani ka fuliyey dhibjaris iyo sidoo kale olola ay qashinka ugu qaadayaan gudaha garoonka stadium muqdisho ee magaalada muqdisho gudoomiyaha degmada warta nabadda seene maxamuud warsame xaabse ayaa ololaha kadib warbaahinta la hadashay iyadoo sheegtay in barnaamijka silqaan uu muhiim u yahay isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale dib u soo celinta bilicda waxaa ka shaqeynaysa halkan 100 qofood oo u tababaran muddana tababarkooda uu socday iyadoo gacan weyne ay ka siisay maamulka gobolka banaadir iyo hay-adaha amniga guud ahaan tababarkaasi waxaan sidoo kaleeto halkan rabaa in aan maanta baaq ugu jeediyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed ku sugan degmadan warta nabadda gaar ahaan inay ka qayb qaataan horumarkan wanaagsan ee socda degmada warta nabadda ka socda khaasatan xaruntan weyn oo soomaaliya oo dhan ka dhexayso ka socda senator shuguri aadan cami oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya waxa ay ugu mahad celisay maamul gobolka banaadir dadaalada kala duwan ee dib loogu soo celinaya bilicda caasimadda iyadoo sidoo kale farin u dirtay shacabka soomaaliyeed stadium muqdisho calooshii soomaaliya waay stadium muqdisho calooshii banaadir waay meeshii ugu weyneed oo sportigeenna afrika kama dhisneen stadia saan ah 40 sano ka hor haddana insha allaahu burbur aada u weyn kama muuqdo waan dhisan doonaa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan ijiriyariisu waxa uu tilmaamay in maamul gobolka banaadir iyo shacabka caasimadda ku nool ay ka go-an tahay dib u soo celinta bilicda caasimadda gaar ahaan in dib loo soo celiyo haybaddii uu lahaa garoonka stadium muqdisho waxaan rabnaa in muddo kooban lagu soo gebagabeeyo hagaajinta waxaan ballan qaadaynaa muddo bil ugu badnaan 2 bilood gudahooda garoonkan inuu kusoo noqdo garoon lagu cayaari kara oo runtii leh dhammaan waxyaalihii u baahnaa ha noqoto nalalkii ha noqoto dayactir kooban inta laga gaaraya dayactir guud waxaan rabnaa cayaaraha soo socda ee dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadirba lagu qabto halkan ee bisha december nagu soo food leh inta ka horeysana waxaan rabnaa bulshada soomaaliyeed barnaamijka silqaan kaalin ka qaataan nuur siciid taaliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed gudaha garoonka stadium muqdisho magaalada muqdisho barnaamijka saaka ee dunida ayaynu kuguda jirnaa qeybihii sii dhexe faransa sida nuur siciid tahliil ba warbixinta uu ku sheegayey waxa la hagaajinaya baa la yihi garoonka maya garoonka muqdisho si ciyaaraha loogu qabto gobolada december oo sanadkan ba waxaa nooga xigta 1 bil iyo xoogaa iyo xoogaa waa tahay markan maxay noo xigaa ani waxaan islahaa inaa iweydiinayso maadaama kubadda aada ugu fiican tahay bal garoonkaas isxaadirir inaa dheesa umalaynayo ma laga yaaba inaa ku ciyaarto in badan waxaan kugu arkay garoonka koonis oo kale ama banaad adigoo ciyaari aad baan u rajaynayaa kulley waxaa waaye adduunka waxaa jirta da' kubadda looga fariisto badanaa imikaaba da'dii taagan tahay sodonkii wixii xagga hadda marka anigii xoogaa waqtigii la sii dhaafay mooye dhaliyo weynoo ajiib ayaan ahaa jiray berigii hore markan waxaa inoo xiga cilmi baaris ku aadan bulshada kalsoonida ay ku qabaan laamaha kala duwan dawliga ah oo laga sameeyey qaar ka mid ah gobolada dalkeena soomaaliyeed taasi oo lagu qabtay magaalada muqdisho caasimada dalka waxay soo socotay cilmi baaristan muddo aada u fara badan oo markaa gaaraysay ilaa iyo 1 sano waxaana lagu qiyaasay
boqolkiiba 67 cilmi baarista la sameeyey in bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu kalsoon yihiin laamaha kala duwan ee dawliga. Warbixin arintaas la xiriirta waxa inoo diyaariyay Cali Cabdiraxmaan Aadan. 1500 qof oo ku kala sugan 6 gobol oo dalka kamid ah ayaa cilmi baaris laga sameeyay oo ku aadan kalsoonida dadka shacabka ay ku qabaan hay'adaha dawliga ah oo ay ugu muhiimsan yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, garsoorka, baarlamaanka, bilayska iyo xoogga dalka. Taas oo muddo sanado socotay ayaa maanta natiijadeeda lagu soo bandhigay magaalada Tarmuqdisho. Cilmi baaristan ayaa diiradda saartay waxqabadka dowladda, arrimaha amniga iyo dhaqaalaha, iyadoo natiijada cilmi baarista lagu sheegay in tirada ugu badan ee dadka su'aalaha la weydiiyay ay qireen in dowladda Soomaaliya ay u socoto ama ay ku socoto waddadii horumarka, inkastoo ay sheegeen waxyaabo laga gaabiyey. Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha shirkadda Farsight Africa oo ah hay'adda samaysay cilmi baaristan ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyay daraasadda. Kan aan u qaadnay baaritaankan waxay ahayd bishii 8-daad 2017-dii. Sidaad arkayso, 87% kalsooni u haysa madaxweynaha Soomaaliya. Sanadkan marka la fiiriyana, bishii 8-daad ayaanu qaadnay. Kalsoonida loo hayaa waxay dhan tahay ilaa 67%. Dabcan aragtiyo kala duwan baa jira. Dadka Muqdisho marka la fiiriyo waxaa dhici karta aragtidooda xoogaa inay ka hooseyso gobollada kale inay kor ay tahay. Marka isku duuduub aragtida macnaha ama kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan 1500 iyadoo la fiirinayo waa 67. Ra'iisul wasaaraha kale ilaa xad asagana 83 bay maraysay markii maaragtay ra'iisul wasaaraha la magacaabay. Hadda markii la fiiriyana ilaa waxay maraysaa 62. Waxaa xusid mudan marka la fiiriyo kalsoonida loo qabo wasiirada, golaha wasiirada 87 meelaha wuu ahaa, laakiin hadda hoos buu u dhacay ilaa 37, wuxuu marahayaa ilaa xad 49. Marka meelahaas bay ka mid tahay meelaha ay u baahan tahay dawladdu inay wax ka qabato. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dawladda Soomaaliya mudane Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan cilmi baaristan, isla markaana uu ku faraxsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay qireen in dawladda ay jiho saxa u socoto. Cilmi baarista aadaa waa dhaxsanahay. Natiijadeeda waxaan ka qaadanaynaa dadkeena inayna yidhaahdeen fly direction u socotaan. Waxaan ka qaadanaynaa hay-adaha qaar haddii la dhaliilay inaan kalsoonidooda kor usoo qaadano oo dadaal badan gelino, waana gelinaa waana wadnaa. Waxaan ka qaadanaynaa inay cilmi baarista inay 2018 dhacday, in 2019 iyo 2020 ay noo dhiman yihiin. Waxaana sugaya ay tahay dadaal aan kala gool lahayn oo maaragtay aan kaga jeedno in dadka Soomaalida noloshooda wax looga bedelo, isqaadashadooda wax looga bedelo, amnigooda wax looga bedelo. Waxaan xasuustaa wadamada qaar madaxweynayaashooda 47 wali leeyahay nambar fiican waaye haddii madaxweyne xil ku fadhiya 47 oo haysa. Marka anaga hadda madaxweyne xil ku fadhiya oo 67 haysa waan ku faraxsanahay, laakiin meesha horaan ku celin. Munaasabadda natiijada daraasaddan lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo aragtidooda ka dhiibtay maxsuulka cilmi baaristan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Waa hagaag weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu ku guda jirnaaye. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyay wariyaheenna Cali Cabdiraxmaan Aadan oo iminka aad daawanayseen barnaamijkan inagoo weli aynu ku guda jirno. Warbixinta xigta ee barnaamijka ayaanu markan gudagalaynaaye kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa jarista dhirta oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray dhibaatooyin la xiriirta jarista dhirta, taasi oo dad kala duwan halkaasi ku sameynaya iyagoo markaa raadinaya in dhuxul ay halkaasi ka soo saartaan oo ay ku ganacsadaan. Balse arrintaas ayaa waxay noqotay mid markaa dhibaatooyin ballaaran ku ah xaalufinta dhirta deegaanadaas. Wariyeena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta Dhuusamareeb inoogu soo diray.
xilli deegaano far badan oo ka tirsan galmudugu ay ka jiraan jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka islamarkaana loo isticmaalo dhirtaasi la jaro dhuxusha iyo dhoofinteeda ayaa maamulka galmudugu waxa uu isku howlay sidii arrimahaasi looga hortegi lahaa. Maamulka gobolka iyo sidoo kale kan caasimada ayaa waxa uu tegay deegaano ka tirsan gobolka galgaduud, gaar ahaan kuwa hoostaga magaalada dhuusmareebe, iyadoona arrimahaasi loo kuurgelayo. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana waxa ay soo bandhigeen dhibaatooyinka ay ku qabaan arrimahaasi, kuwa oo ka kala yimid deegaano fara badan. Waxaan rabnaa, sida odayaasha u sheegeen, dhowr goor baa waxaa la isugu yimid shir looga hadlayo. Kulley waxna waa la qabtay, laakiin ma ganba nimankii. Waxaan rabnaa awaluhu inaad nala qabataan, marka koowaad inaad nala qabataan adinka. Waxaan idinka rabnaa wixii adinku xaggiinna inaad ku aadaan, annaguna wixii xagganaga aan ku aadno. Sidaasa nimankaas u baxsan. Axadkii lagu qabto isagoo deegaanka dhibaataynaya in laga guyo waajibkiisa la mariyo, waan codsanaynaa, waan la qaadannay, hubkaa waa xaraynaynaa, waa diiwaan gelinaynaa inaan xarayno, deegaamadii aan ka dhaadhicinaynaa inaad idinkuna nala qaadataanaan rabnaa. Taliyaha howlgallada booliiska gobolka galgaduud Cali Dhuux Maxamed Barre ayaa waxa uu sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono dadka arrimahaasi ku howlan, oo ay macnaha sida amnigoo kale ama xaalufinta dhirta inaan gacan bira ku qabanno. Hubka sharci darrada oo aan ahayn midka lagu sugayo amnigana laga bilaabo galabta aan ku taxalluqayno, haddii ilaaha cilmi gacan bira lagu qabanayo aan cidna laga hibaysanaynin amniga deegaankan cid marti loogu yahay ma jirto. Ugu dambeyn, gudoomiyaha caasimada galmudug ee dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo gudoomiyaha gobolka galgaduud Sheekh Axmed Cali Jimcaale ayaa warbaahinta si wadajir uga hadlay. Waxa ayna sheegeen in dadka lagu qabto jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka sharciga la waafajin doono. Waxaan ballan qaadaynaa saariqa ama dhir xaalufiyaha noocaasa markii lasoo qabto 24 saac marka uu xirnaado inaan maxkamadda horgeyno, in la xukumo wax allaala waxa ku baxana xeradiisa laga gooyo. Qabaa bal horta aan tijaabino dhirtii, waan gacanta waa wada jaraynaa, waa wada xaalufinaynaa si guud, ama aan ogaano ama yaanaan ogaano. Arrintaas waxaan qabaa haddii alla idmo inaan si mug weyn u fiirino, oo anaan dhuxusha kaliya inta ku socota anaan ka fiirino. محمد عبد محمد ورباينتا قرنكا دوس مرب waxaa barnaamijka ee Faransa ku guda jirnaa ee markan waxaan isleenahay bal daawadayaasha dhankina siinada ayaa la gaaray haydin kula nasnaan mid ka mid ah kalimaha suugaanta in waliba fanaanka aan soo qabanayo waa fanaan aad u cad macaan, isla markaana aan leeyahay isleeyahay in dhalinto dhan ama bulshada Soomaaliyeed inta luqada Soomaaliga ku hadasho meel kasta ay joogaan taageero ayay u yihiin, aad ayay u jecel yihiin. Ha waa awaalo aadan heestal ku dhigeeduna waa haboon, bal wixii tafaasiil ama dheeraad dib ayaan iskaga soo laaban doonaa.